oo looga hadlayo masaaliixda ummadda iyo dib u heshiisiinta iyo tasliixa looga hadlayo intii soo ajiibtay iyo intii ka soo shaqaysayba waa mahad celinayaa gaar ahaan maamulka degmada oo si gaar ah isugu dhawr jabiyey guddoomiyaha iyo tiimkii la shaqaynayayba waa mahadsantahay ilaahayna ajri xasanaad haydin ka siiyo intaas kabacdi waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhammaan intii dhimatay eheladay ka dhimatayna samiri iimaan allaha ka siiyo allahu cawlceliyo caruurta ay ka dhinteenna ilaahay ha inoo koriyo intii dhaawacantay allaha u boobadhayo intii xoolahoodii hantidoodii ku weydeyna ilaahay ha u cawlceliyo intaa dabadeed munaasabaddan maantaan isugu nimid waa munaasabad khayri ah waa tasliix khayr baa looga shaqaynayaa waxaa isugu yimid dad ehel ah oo degmooyinka gobolka wada degan waa dad ay ka dhexayso dhammaan intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay waa aqrab waa deris waa muslimiin hal yacnii afartii xaqba waa ku dhan yihiin marka sideedana hadday wax dhacaan waxaa la rabaa dulqaad iyo samir baa la rabaa cadaalad baa la rabaa ehelku inuu isu dulqaataa la rabaa inta halkan joogta ma aha in wax geysatay waa intii samakataliska ahayd waa intii wanaagga ka shaqaynaysay waa intii moreelka u ahayd bulshada oo la rabay in bulshada ay hogaamiyaan ma ahan dadkii aan wax u sheegi lahayn ma ahan dadkii aan ku canaanan lahayn khaladka inay joojiyaan waayo khalad bambaba ay lahaaba waa intii markay wax dhacaan annaga dowladda aan dhihi jirnay wax noo qabta waxaana caawiya aan dadka iska xijin jiray oo labeenta ahayd wey annagoo sidaa u og hadalka waxaan uga jeednaa dadka marka ardaalku fakado oo wax geysto dadka u dhex galo idinka ma ahan wuxuu dhex galaa dad kale sideedana dhufayska maanta lagu dhunto gobolka mudug wax ku gaar ah oo keliya ma ahee gacanqaadka inagu badan mooye oo waxa weeye dilka iyo dhaca iyo dhibaatada iyo dhaawaca la geysta inagu badan mooye soomaaliya o dhan mashaakilka haysta waa nidaamka qabaliga kulligeen hal reer baynu nahay soomaaliya oo dhan afartan wax ka yar baynu kala tirsanaa innaguna waaba ka sii hooseynaa dadka gobolka mudug oo dhan degan iyadoo ay sidaa tahay haddana dadku waa basal oo xabad oo koraysa haddii la diiro tan labaad baa diirid u baahan tan saddexaad tan afraad waa dhammaanaysaa ilaa ay tagto wiilka reerka labada bahood oo aabbaha ilaa ay tagto waa basal horta saasay u soconaysaa marka duuduubkay ku fiican tahay iyadoo aan la fiiqin inaan duuduub isku haysanno bay horta ku wanaagsan tahay marka intiinaan waxba shaqo kuma lihidin laakiin in kale oo dhufays ah oo qabiilka dhufays ka dhigata wuu dhacayaa wuu dilayaa wuu kufsanayaa markii dowladda soo raadiso wuxuu galayaa dhufays reer hebel la yidhaahdo waa dhufays xiran qoryaa la haystaa ciidan badan baa hor imaanaya ciidan badan buu dhex gelayaa baabuur tekhnika u dhex gelayaa hob iyo waxaa la leeyahay reer hebelba lama qabanina si annagana loo qabtay waxaa imaanaysa marka nin dilay baan raadinaynee boqolnin inaa madaxa ka jarro boqollo annaga naga dhimato baa horta imaanaysa waxyaabahaasa waxaan isnidhaahnaa markay aan isu soo taagta baa isimadu waxay yidhahdaan u kaadiya ma dhaafi karna isimadii dib baanu istaagnaa waxaan rabnaa intii naani dadka idinka caqli u ah idinka annagana caqli noo ah hoggaan idinkaa noo ah dadkana idinkaa u ah waxaan rabnaa in dadkaas dhufayska ka dhigtay qabiilka oo xumaha ka shaqeeya dilaaga iyo dhacaha iyo kufsadaha iyo shaydaanka iyo shabaabta iyo qashinka oo dhan dadka ay ku dhuumanayaan inaad tidhaahdaan qabiil ku dhuuman maysaan qabiilkana annagaa ah beri bay naga yihiin sida guddoomiyuhu sheegay oo kale waa idin dhiibni wallaahi waa kala cararayaan cid ka fulaysanin ma jirto horta shirka ulajeedadan ka lahayn dadka inaad tilmaantaan bay ahayde annagu ma ahayn inaan tilmaamayno xaashaa lillah annaga iyo dadka waxa weeye wiilka qoriga dabada go-aan wata oo dhalada khamrada kilkisha ku wata kilkisha galana majinta jaadkaa ku wata oo go-a guduudan oo booska labaatan labaatanka
دعاي و دعاي و لغو لغو ري و سبح لغو دي نشي خايستو إذن كا للكيني نبضونا داي سيمادا للكيني ويلل شيخي حايستو كل جيم بدا نيسو دعوان و دعوان سانا هين الله ماركو ويل كاسي مركل لسو آدو إحساوك حيسانا يا فرطن رير كودا مشاكل كتاقن للك إلهي بأسكال السيد علماء الشيكتي شيئن أمير كشيكي حتى انتا كسو هارت الدولة دا اسكال أنا لو أتنسل الشوقي مكلية لا تنسل الشوقي بقول سنة دولة تشرتها إذا كانوا رئيسي دولة بد دولة بيونيبت ويل بامان لو يتوحي رئيان لول كان أنا لها لو أتنسل كوربان قبصد يمسو جراء دمتغانا شيئ لا تنبو جراء وحالير مكو داران إيسا وكو داران إياه نمان نوا كو داران إياه ما هو يا روحان كوير ونقول كان شيء لا تكشف حاب قارن إنسان نقول كان الحل أمي فين لا يمسين مو قارن الحل بعمره لين الله مهر أنا قف صدي بير سيلو داري أرضا سخرد ما علي يعني والله قارن يا والله كلا برايا ماشاء سب في النظر من ماشاء سوي في النظر كلا أجرت وحوي نقول كي بالعق ذل دل تاجن يعني من قرأ ستها بالعق لدل تاجن فاتمكم صدق فرتمكم كنتم العق بوم يلو كي لا كتاب كنوا نه كتابنا وامرس جلوا دعس به دواعي هراد وكتابنا وامرس والله وعد عسوي هل يعني مشاكلات كتير أو أن لك ولنا أنك الدولة ده أو لا ياب كله بروح أي تأويل كنوع عاسة نبدون كسا صار راعي تأويل كنوع عاسة نبدون كسا صار راعي وحلي هاي محل جربة كي جاسان كن كلام نبدون كلا صار راعي وحلي كي جاسان نبدون هذا ذي كمان وكون نبدون الشيكتة قيل الله صار راعي له بأقمت بقيل ما له يتجبر هوية قيل لقد عاي وأن قيل مسعري نن فضي أهو قال كعيش شو قال تبين تي نيف كجيلة ما قالين واد أقول الله أنو تبين تي كسينو تبين تي أنا هاد كم تدم بابي أيضا اسم ماذا ما المركب هرب كوري شيء وهم كوير قال أيه جينا وفرنتها إن هاد السيد حقلنا قال يعني ما أن لعذوين ككل أو قبل كان عي وأنا مي والله قصاصي ولا سيد هاي هدي لا يكون هو يا إن مقبل كلا قاتي لكن هالبعيد شيء غير ويل تبي قلي أو قبل كم صدي نقول دعي نين قاري دعي نين نندلي حتى تسيد ديسان إذن كاوح كالقاتي لكن شرعه مسيد ديني فهذا سعونينا بقول سنة نها قارتو كيس كيس ويا لا كرايم ويا دنبي بطلقة كالقلي قف بدلي لما تغن علين بقول هلات بالاقا قاتي والسيد داي قف كل بدلي واحد سهلاناني سكوة كلاني ديدلان ويرهان بقول بالاقا بحنا يوالو سيد ديني تاسوي مدى نوحرين صابتا نوحرين وحوي إن دنبيلوه aan mid ka soo socda oo san ku dayan dhaqaaqta oo maray markuu arko wuu istaagayaa madaynayno qof gaari dhacay qof gabadh ku fsaday si ka soo loogu heshiyo crime buu dalka ka galay dhaqaaqtiisa waa haynayna diwaan buu ku jiraya loo aabayelimayo waa la xiraya nin nin dilay maan maan dhawayd soo xiray ee nabadoonadooda baa gacanta soo qabsaday waxa yiraahdeen een ana dabinaa hadda halay siidaay hadda halay siidaay ku reebal bal lama xireen ani aan waxaasi waa wax ma aragtay aan ficneyn way xaqiiqdi qodayaal een hadalkii waa ku dheeraaday nuxurka een aan kale yahay waxa weeye waa iska hoogo tusaaleen acasakum allah idin kuma qabantaan laakiin in badan oo khaldan baa ku waxa la yiri geed haddii aad qiyaankiisa ka yaartid in badan hal bisley soo qalaan baa hoostaala in badan oo khaldan baa jirta inta dabadeed een waxaan rabaa shirkan waxaan ka rajaynay shirkan ciiko waad weeye mid labaad baa jiri doona mid saddexaad baa jiri doona dhacdooyinkii aniga igu horeeyay si dhacdooyinka hadda meeshaan lagu fureeyay 8 sano ka hor bay ahaayeen inaan ayaga xal u helo maahay kuwa dambe een oo inaan xal u heli doonin baa ii soo baxday sida daradeed kuwan in la xal loo helo ahmiyad baan seenaynaa gobol ahaana waa noo go'an tahay si nabad waarta loo helo dhulku nabad u helo dadku nabad u helo dekadan samaysanay laamiyaan samaysanay ayran booran samaysanay ku dambeeyay degdego baatarra laga furay wasiirka gaadiidka Firdaws ah furtay qeyr Allah siyo een waxaan furanay maxjaro waxaan furanay dilay ku roon yahay een isheek customer een tribortiga ah ali aan intaas hadaynaan amni iibinin oo adduunka aynaan amni ka iibinin dadku ma inoo imaanaya ama dadku ma ina maal gashanaya waa maya qofna noloshiisa ku soo aan minimeeyo xoolaysa hadaynu dad wax dhacaya oo wax dilaya oo wax boobahaynaay waxa la rabaa istaraatiijiyada gobolka uu jeexan waxay tahay gobolku inuu amni helo inuu amni iibiyo in ganacsatada timaado in adduunku ku soo xirto in ninka guldego yimaado iyo ninka garacad yimaado inta u dhaxeysa uu dareemayo naftiisa iyo maalkiisa inay ku badbaadayaan inuu dareemayo la inoogu iman karaa ayadan ka shaqeynaynaa
qorshaha iyaguna waa sidaas shirka waxaan ka rajaynayaa kalmadda waa ka booday oo ka rajaynayna anaga gobol ahaan go'aamo dhaxal gal ah oo ilaa garacad iyo guldow intuurdibi inta u dhexaysa ninka loo asteeyey wadda aan ahayn gaarigii mara waxaan u arkaynaa qarax inuu sido waxaan u arkaynaa al-shabaab inuu yahay waxaan u arkaynaa daroogo inuu wado waxaan u arkaynaa khamri inuu wado waxaan u arkaynaa amni xumada waddanka haddii la ay kuu roon yahay kuwa ka shaqaynaya inay qayb ka yihiin ciidamada amraha ammaanku waxay ku amran yihiin inay qabtaan oo xiraan hadday dagaalamaanna tallaabada ku habboon ay ka qaadaan.